المفتاح. سوق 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 صور مين؟ احمد احمد صور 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 مدن عرب مانت وحا اركتا مانت وعيارتي فينالكا هايت كوبك رمضان كسنكالن اديغو وتكوخ سنكالن سيبدو اركتا والله ان مانت وحان ان كوسو تلغل لي بوقل في بوقل ان ان جا ما دي كان بوقل في بوقل وبدين لكن سيده نيدين كو جيتو وحان جعل هي ان ان كوكاس مارتي ان وحان او ريبانين سي ان ما اركتي ان كوكاس او قادو ان واتيم انسان وارن سغال وانا قوم نو يسوق هذين هذا وحن جعل انا كوليس كل كيف عياري سي مانت كل كو حن كو عيارينا غدود يا عدانكا ان شاء الله قولوا عن تمام ان شاء الله ان marka hore waxaan ku salaamay toobaraha adiga toobaraha kooxda Appenzell maanta ciyaartii baad waragtay ciyaarta finalkeed timadeen wallahi aad iyo aad horta aan ugu farxsanahay tanahay kooxda Appenzell inaan soo gaarno halkan waana wax lagu faani karo marka hadii maartay aan maanta final wada ciyaareyno hadan final wada ciyaareyno runtii maartay hore kooxda waan uga badinay maanta waxaan sugeynaa gool haa insha Allah seen kalarkeed ku ciyaareysiin maanta anagu waxaan nahay yellowga yellowga af Soomaali maxaa lagu wadaa huruuda nahay ha jaalaha ma huruuda saa loo yaqaano ma huruuda sida loo yaqaano waxaan nahay xeer Appenzell marka Appenzell gool ayaanu rajaynaya insha Allah dunida kri waana ku kalsoonahay ciyaartooniyada ciyaartooga ku ciyaaraya magaca Appenzell insha Allah gool waan insha Allah dunida kri waad ma